Ujeedka muxaadaradani ayaa ku saabsanayd sida la isaga daweyn karo xanuunada ruuxiga ah isla markaana uu soo qaban qaabiyay maamulka xarunta ilaajada Daru Tawba ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee xarunta ay ku leedahay degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho. Muxaadaradani waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo lagu casumay. Intay muxaadaradu ay socotay ayaa lacago waxaa loo qaybiyay dadkii xanuunsanayay isla markaana ku caafimaaday. Quraanka u maamulka xarunta al-ilaaji Daru Tawba u saaray dadkaasi Cali Maxamed Guure maamulka xigeenka xarunta al-ilaaji Daru Tawba ayaa sharaxaya tirada lacagta ay u qaybiyeen dadkaasi aan gudoonsina shan qofood lacag dhan qofkii ugu horeeyay wuxuu noogu yimid waxa la yiraahdo magacyada wiil Aadan Jimcaale waxa ka timid Boorame waxaan siinay $100 Maslax Ibraahin Abdulle waxaan siinay asigana $100 Khalif Abdi Dubat asigana buqaal oo noogu yimid asigana waxaan siinay $100 ee Nasteexo Abdi Abdulle waa gabar masiibo ku dhacday gurigeedii ka gubtay jinni gurigeedii ka gubay waxaan idan gudoosinay lacag dhan $300 Amina Maxamed Abdi oo ayadana ay ka timid dalka Kenya gaar ahaan Mandera waxaan siinay lacag $100 qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa bogaadiyay mutadawacnimada sheekhu uu ku bixinayo shacabka Soomaaliyeed kulligay markaa waxaan isugu cilaajin jirnaa si free ah baan isticmaalayna waxay noqotay xarun anagu aan leen aniga runtii markaan aaminay inay tahay xarun islaam xarun Soomaaliyeed in ay tahay markaas ay ahay anigu maalin maalin kama waxaan ku yiri Sheekh Abdullaahi waa ku jecelahay Ilaahay dartiis aan ku jecelahay aqoon Soomaan aan lahayn isku famil maan aan ahayn maana sheekaysan maalintaan saas lahaa inuu garanayo in kala maqa xaruntaan ugu imid markaan arkay qaabka uu shaqeynayo iyo sida dadka ugu naxariisanayo yaa waxaan idhi Sheekh Abdullaahi waa ku jecelahay Ilaahay dartiis aan ku jecelahay xarunta ilaajka Daru Tawba waxa waaye qaabka ay u nidaamsan tahay runtii maanan ku arkay magaalada nidaam noocan oo kale waa system maasha Allahu ta'ala caalami ah marka waxaan leenahay alxamdulillaah idinkana waxaan idinka baahanyahay ducada meel walba waxyaabaha nuurinaya waxaa ka mid ah ducada ducadiina marka ay meeshaan mar walba ay u baahan tahay gabagabadii muxaadarada waxaa hadal ka jeediyay maamulaha guud ee xarunta ilaajada Daru Tawba Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi Dawle waxa uu sheegay in xarunta ilaajada Daru Tawba ay u taagan tahay sidii dadka xanuunsan caafimaadkooda ay ugu dadaali lahayd quraana ay u saari lahayd waxaa sameeyneysa shan xaboolin dhanaanta ah ee cagaaran iyo rubac saliid macsara inta isugu darsato liinta inaad ku miirto ama aad ku dhintiso saliidda ayada quraan ku tufo qof kasta jirkiisa shayaadin ku jirta saliidda ayada way ku filanta shayaadinta jirka ku jirta way ku filanta liintana shayaadinta aad bay u nacabtay haba ugu sii darnaatay sicirka saadateed insha Allah taala aan inta ayada inaan laasimno oo maareeyta anaga aan isticmaalno adkaaradaasna aan laasimno xijaabki aan ku dadaalno iyo asurka iyo dhaqanka wanaagsan ragga bariyaan ayaga laftirkooda xanuunka aad baa ugu batay waxaan rabaa inaan maareeyta ayagana fariin aan u diro ah naagaha beenta loo sheegay ee laftirkooda in la iska ilaaliyo waxa weyn nin kasto balaayay markay ka qeyliso xuleeyay maxaa taa wari anigu naag baan ahay oo maxaa garabta waan jecelahay oo been buu ii sheegay intaas maalmood jecel buu iga baxay gabadhiina maxaa ka qeylinaya nimaan ahay maxaa garabta waan jecelahay macaad Allah Allah naga badbaadiyo oo aamiin dhaha Allah naga badbaadiyo aafadii musiibada maanta jirta Allah naga badbaadiyo Cabdiraxmaan Wabiri Som News Muqdisho